Dunidan waxaa ka jira caadooyin iyo dhaqamo yaab leh oo la iska dhaxlay. Magaalo ku taalla dalka Kuuba ayaa sanad kasta waxaa lagu qabtaa aaska nin ka mid ah dadka deegaanka oo isaga oo nool la aasayo. Caadadan waxaa laga bilaabay magaalada Santiago de Las Vegas. Waqti hore waxaana dadka tuuladaasi arrintaa u sameeyaan iyagoo aaminsan in tuuladani ay barwaaqo noqonayso, balaayada sannadkaasna ay kaga nabadgelayso arrintaas. Ninka sannadka isaga oo nool la aasayo ayaa isu arka mujaahid weyn oo badbaadiyey nolosha dadka magaaladiisa. Waxaana ninkaas la aasayo isagoo nool loo sameeyaa xaflad weyn oo damaashaada, waxaana subaxa hore waddooyinka lasoo mariyaa dad koox kooxa oo durbaano wata oo dad badan oo dabaaldegaya ay la socdaan, waxayna ciyaarta iyo durbaanka iyo ciyaaraha myuusigga ay wadaan ilaa iyo inta laga aasayo ninkaas. Aaskan waxaa ka soo qayb gala dadka magaalada oo dhan, waxaana la qabtaa sannad kasta bisha Februari. Waxayna aaminsan yihiin dadkani inay tahay aaska rasmiga ah ee magaaladaas. Dadka magaalada ayaa rumaysan in qofka isagoo jooga magaaladan ee aan aaska ka soo qaybgelin ay balaayo ku dhacayso. Arrintani maaha sheeko qarniyo hore dhacday, waase mid hadda socota sannadkan aynu ku jirro ee 2019. Dawdayaashayada ku xiran bartayada Theatre Bro, idinkuna fikirkiina ka soo dhiibta sidaad u aragtaan. Waa Cabdirasaaq Jubba oo idin leh intaan dib u kulmayno. Sidaas iyo nabadgelyo.